السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل معنا ونكسب ملك استدون الكتوكتان ومرك لا يبرم شذا نعرف ماتك موضوعنا أي واحد كسب سي هاي حنوك الله يقان هي بتسبيجة كعصدت كصومالي وقارك الله يقان بير حنون أم عبير شو مرك الله الله هي بتسبيجو وعاب خود عبيرك وحنا كنا فيروس الله يقانه هي بتسبي فيروس بتسبي فيروس كو وميت كم بدا شنط النوع أك هنا عاب غير خود عبيرك كواسو كلا هي بتس A هي بتس C هي بتس B يصدق كلا هي بتس E ميكستا كان كلا واو كده مركز لقى حد ليه هبت سبيجة يصير وكله هبت سيجو وهيوجد بين حالات الله يقانا كروني كده مركز إن قف كمركز وتشوف سكوتشر أما بيركا عن لقى عرق على مدار موجين يا مركز إن قف كوقبو حنوك الله يقانا هبت سبيجة بير حنوك أما عجر شوقة هذا هو مركز لقى حد ليه قاب حن سيدا أيوس ميسي هبت سبيجو وادي أنا فيروس وعن كوسي كده فهم بقول الله يقانا habdeena fiirada waxa kala daraasad la sameeyay 2016 ayaa lagu qiyaasay dad gaaraya 270 milyan oo qof dunida caalamiday marka inay qabaan caabuq dhalaha loo yaqaan hepatitis B viruska kaas oo keena xanuunka loo yaqaan hepatitis B ga cagaashada ama beer xanuunka taas oo 27 milyan oo qof oo kamid dadkaasi ay marka ay ka warqabaan xaaladda caabuq ay ku sugan yahay beerkooda halka 4.5 milyan oo qof oo dadkaasi kamid ay marka si toos ah u qaataan dawooyinka marka lagu la tacaalayo عبر الله الله يقان هبتس بي فيروس كا يا خطر وجود شرم مركز لقاه الله هبتس بي عجارشة وعما بيرحمه كا انت بدون حالة الماما انك كو حق جاري اما مركز قريبة جاري خطر وجود شرم مركز الله يبغى بلشوا ده انت هذا كلام واحد كم بدا تذكر مركز يبغى شقية ادي جعاف ما الله كم بدا تذكر مركز يبغى الدوين كحيد كقاطع واحد الله كم بدا تذكر مركز يبغى كل المعنى يا شباب waa kala ka mid ah dadka marka ay ugu leh xanuunada beerka kuwaas oo in muddo marka soo jiitay waxa kala la tilmaamay dadka marka ay ugu leh xanuunada marka kaliya waxa kala ka mid ah dadka marka khatarta ugu jira cagaarshowga ama beer xanuunka dadka marka dadoodu ay ka wantaa 60 sano ama marka ay ugu qabo xanuunada sonkorta ama macaanka waxa kala ka mid ah dadka khatarta ugu jira dadyaga oo socdaala dalalka uu ku jira caabuq dhalaha loo yaqaan hepatitis B virusku isla markaana lagu arko xaalado cusub habka faafitaanka marka laga hadlayo habka uu faafo hepatitis B uga cagaarshowga ama beer xanuunku waxa kamida iyadoo marka qofku taabto dhig marka uu ku jiro caabuq dhalaha waxa kamida xilliga dhalmada oo hooyada u gudbiso ilmaha siyaabaha kale marka uu gudbo waxa kamida iyadoo marka qofka ay muddo irbadu ku jiro dhig marka qof xanuunsanaya laga soo qaaday oo isagu qaba caabuq dhalaha loo yaqaan hepatitis B virus marka la isku soo gudbin karo ama la isku qaadsin karo waxa kamida iyadoo marka ay lamaanayaashu marka ay isu gudbiyaan hadii mid kamida marka uu qabo caabuq dhalaha loo yaqaan hepatitis B fayras isku soo gudbin karo waxa kamida wada isticmaalka makiinadaha iyo waxyaabaha kale ee marka ay dadku ay wada adeegsadaan kuwaas oo ku jira marka caabuq dhalihi hepatitis B fayras waxa kamid yihiin hababka marka la isku soo gudbin karo ama la isku qaadsin karo xanuunka loo yaqaan hepatitis B ga cagaarshowga ama astaamaha lagu garto hepatitis B ga cagaarshowga ama beer xanuun laga hadlayo hepatitis B gu ma aha sidan hore oo soo sheegnay calaamadihiisu kuwa si dhaqso loo arkayo waxay qaadataa muddooyin in marka qofka laga calaamadaha guud ee qofka lagu arkayo waxa kamida deel fara badan waxa kale oo kamida kaadida qofka oo madow xiga noqota waxa kale oo kamida iyadoo qofka ay xanuunaan iskuysadii iyo muruqyadii waxa kale oo kamida iyadoo marka qofka cunta qaadashadiisi ama cabitaankiisu xumaado calaamadaha sidoo kale waxa kamida iyadoo qofka lagu arko xumad qofku bogi ama marka uu ucdeeyo xanuunta kale oo kamida in marka qofku uu dareemo awood darro ama marka tabar darro qofka lagu arko in maqaarkiisi iyo qaybta cad ee isha marka ay noqdaan huruud ama waxa loo yaqaan la jaale intaas marka waxa ka mid yihiin calaamadaha qofka lagu arko iyadoo dhici karto marka inay wadaagaan marka calaamadahan soo sheegnay baaritaanka marka laga hadlayo siyaabaha loo baaro hepatitis B ga cagaarshowga ama beer xanuunka waxa qofka laga soo qaadaa muurad dhiiga taasoo marka la baaritaan lagu sameeyo si looga hubiyo in marka qofka uu ku jiro marka caabuq dhalihi loo yaqaan hepatitis B virus kali ee marka qofka lagu ogaan karo hadoo marka laga hadlayo in baaritaan la sameeyo yaa u baahan oo baaritaan lagu sameeyo hadoo marka laga hadlayo habka baaritaanka waxa la soo jeediyaa in dad gaar ah laga baaro dadka waxa kamida qof kasta oo marka lagu shakiyo inuu marka uu taabtay ama xiriir la sameeyay qof marka xanuunka loo yaqaan hepatitis B gu oo marka jirkiisa uu ku jiro waxa kala kamida dadka marka iyagu maxaabista ay marka jeelasho ku jira dadka marka qaata daraagiska laga qaato xidid waxa kala la soo jeediyay in laga baaro dad iyagu marka iyagu kaliya loo safay marka la soo jeediyay in laga baaro haweeneeda marka uur kale kale ugu dambeyntii la soo jeediyay in laga baaro dadka marka iyagu la nool HIV ga waxyaabaha kale la soo jeediyay waxa kamida si loo hubiyo badqabka beerka in la eego heerka insaymiska waa hadii marka aad u sareeyaan ee ka turjumayso inuu jiro dhaawac soo gaaray beerka taasoo marka xilliga ugu haboon ay tahay daweynta marka laga hadlayo habka daweynta ee hepatitis B ga cagaarshowga ama beer xanuunka hadii muddo 4 ilaa 10 saacadood qofka la siiyo
hepatitis B vaccination oo talaal markaa isagu gaar u leeyahay ama sidoo kale waxa loo yaqaan immunoglobulin oo isaguna ah talaal markaa lagu tala galay in lagu la tacaalo caabuqyada markaa iyagu aan lahayn wax dawa ah taas waxa ka dhigan tahay markaa in qofku uu fursad u helayo inuu markaa uu ka daweysmo caabuq dhaliye hepatitis B virus ka kale marka laga hadlay siyaabaha loo daweeyo hepatitis B cagaarshowga ama beer xanuunka waxa kamida hadii markaa qofka si degdeg ah lagu arko calaamadihii hepatitis B waxa la doorbida in qofka lagu la tacaalo ama la siiyo nasasho fara badan isla markaana lagu dadaalo heerka biyaha ee jirkiisa si markaasi iskii qofku markaa uu soo kabto isla markaana uu isaga caabiyo caabuq dhaliyaha loo yaqaan hepatitis B virus dhinaca kale doorashada labaad ayaa waxay tahay in qofka markaa lagu la tacaalo dawooyinka loo yaqaan antiviral medication kuwaas oo markaa qofka ka caawinaya marka uu gudbo xaaladda loo yaqaan chronic si markaa lagu la dagaalamo virus keenaysa in hoos loo dhimo khatar kasta oo mustaqbalka qofka markaa xanuunsanaya beerkiisa ku keeni karta cawaaqib xumo hadii markaa uu dhaawac aad soo gaaro beerka kaas oo uu keenayo hepatitis B ugu cagaarshowga ama beer xanuunku waxa dhici karta inuu qofku u baahdo in markaa qofka beerka hepatitis B ga cagaarshowga ama beer xanuunka habka ugu wanaagsan ee looga hortagayo isla markaana la soo jeediyo waxa tahay inuu qofku qaato talaalka lagu talagalay ee loo yaqaano hepatitis B vaccine waxa la qaata saddex jeer oo markaa xidhiidha waxa la soo jeediya in la siiyo markaa ilmuhu marka uu dhasho waxa kale la soo jeediya in la siiyo caruurta markaa ay da'doodu tahay 5 sano iyo markaa wixii ka sarreeya waxa kale la soo jeediya in la siiyo caruurta markaa aan waqti u helin in la siiyo talaalka markii ay dhasheen waxa kale la soo jeediya in la siiyo dad iyagu markaa ku nool iyagu xaafadaha loo yaqaan isku raranka kuwaas ay suurtagal tahay inuu ka dilaaco xanuunka loo yaqaan hepatitis B ugu waydana la soo jeediya in qaataan talaalka dadyoga markaa ay ku shaqeeyaan goobaha caafimaadka maadaama ay kaag dhow yihiin ama ay taabanayaan dhiig iyo waxyaabaha kale dareeraha ka yimaada qofka markaa bukaan la soo jeedinaya hadii markaa qofku leeyahay lamaanayaal isla markaana suurtagal tahay mid ka mid ah inuu qabo inuu isaguna uu qaato talaalkii laga hortagay hepatitis B iyagana in la siiyo talaalka dadka markaa iyagu isticmaala daraagaska kuwaas markaa ka qaata xididka maadaama la nool yihiin bulshadii isla markaana suurtagal tahay inay u gudbiyaan bulshadii markaa caafimaadka qaata xanuunka kale la soo jeediyay waxa kamid ah hadii mid kamid ah qoyska uu qabo in marka dadka kale ay qaataan iyagu marka talaalkii si looga hortago si aan ugu faafin kale la soo jeediyo wax kamid si looga hortago dad iyagu la nool xanuunada muddada dheer in marka iyagu ay qaataan talaalka si marka uu ka hortago uga noqdo in marka aanay caabuq iyo hepatitis B qaadin iyagu dambeyntii in dadku qaataan talaalka kuwa socdaaliya dalalka marka uu ku jiro caabuq loo yaqaan hepatitis B intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fadlan wixii aad talo tusaale iyo su'aalaha qaybta hoose ku commentiga nagu reeb waad ku mahadsan tahay daawashadaada.